guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo ay horkacayeen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer oo halkan oo xarunta maamulka ee gobolka Togdheer kula hadlay warfidiyeenka ayaa ku dhawaaqay wajigii labaad ee biyadhaaminta gobolka Togdheer kaasoo laga fulin doono deegaanada Oodweyne, Buuxool iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Burco. Gurmadkaas biyadhaaminta ah oo ka kooban muddo 15 cisha ayaa waxa halkan kaga dhawaaqay mas'uuliyiinta guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi. Maanta waxaanu kala diraynaa gaadiidkii ama booyadihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Buuxoole, degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Waa gobolkii la isku oran jiray Togdheer. Waxaa bilaabmay 15 cisho oo biyo dhaamis ah oo faysaskii maxay tahay guddiga heer qaran ee taakuraynta abaaruhu ay soo qorsheeyeen. Horena waxa u joogay booyado, laba booyadood oo dhaaminayay biyaha. Iminkana maanta waxaanu kala diraynaa fayskii 15 cisho ee booyadihii dambe la soo kordhiyay ee 4 booyadood ahaa. Ilaahay fadligii maanta ayaanu kala diraynaa hawshuna ay bilaabmaysaa. Waxaan rajaynayaa shacabweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan reer Togdheer, Qurbajoogii, Qurqurjoogba iyaguna inay ka soo qayb qaataan. Gobolka waxaa haysa abaar runtii aad iyo aad u daran. Sidaad arkayseen, aanu mar walba idinla soo wadaagaynay, hadday noqoto mar aan soo marno iyo hadday noqoto mar kale maxay ahaateenay dhawaaq ka soo yeeraba, aad iyo aad bay dadku u liitaan. Xoolihii la iibsan maayo, abaartu biyo la'aantu aad iyo aad bay runtii u daran tahay, baad la'aantuna way ugu biirtay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshu inay halkaa kasii socon doonto. Maantana waxaan u iclaaminaynaa 15-kii gobolka Togdheer iyo biyo dhaamiska ahaa iyo 1800 qoys oo iyaguna maxay ahaateenay iyaguna fayskii koowaad ahaa oo aanu degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan aanu qaybinay. Maantana booyadihii baanu kala diraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid kastoo muxsin ah inay kasoo qayb qaadan doonto. Dowladduna mar walba way u taagan tahay inay 15 cisho iyo wax ka badanba iyadu gacanteeda insha Allahu tacaala mar walba way u taagan tahay inay bulshadeeda la qaybsato dhibka taagan iyo abaarta. Gurmadka iyo waxtarkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa anagoo afkii guddigeeya, afkii magaranaysa magaaladaba ku hadlayna iyo magaranaysa dadweynahaba. Qof kasta oo geysta wax geysta, dowlad ha ahaado, shacab ha ahaado, qof kasta rag iyo dumar cidii wax ka geysataba waxay geysataabay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ka abaalmarinayaa. Dowladdana xil gaaraaba saarana, maadaama mas-uuliyiintii ay yihiin, dee inay xilka isasii saaraan oo hore usii ordaan iyagu. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa iyagana, inta ay soo gudbiyeen ay soo dhiibeenna waa ku hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay dee weli faan ula fari kama qodne, dee waa la sugayaa dowladda gacanteedii. Intani waa faysaskii hore iyo hordhacyadii sida guddoomiyuhu noo sheegay. Maadaama yahay gobolkii ugu ballaadhnaa ee xoolaha nooli ka dhoofi jireen Soomaalilandba, waxaan ku codsanaynaa halkan maanta si soo taagnay in maxay tahay laga soo qayb qaato oo sidaa dowladdu ugu soo damqatay, shacabkuna ugu soo daqmaday, inta kalena ugu soo damqato sidaa maxay tahay walaalahay hore u sheegeen. Waxa weeyaan in loo soo gurmado dadka muslimka ah ee walaalaheena ee abaarta haysato, ee biyo dhaaminta haysato, ee maanta xoolihiina aan cid iibsanaynin. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa loo kala dirayo maadaama ay baahi weyn loo qabay oo abaari ay jirtay, gurmadkii dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u soo fidisay gobolkan ee kaga qayb gelisay abaaraha faysiskii hore oo laba nooc isugu jira, muddo 15 cisho biyo gurmada oo ka bilaabmaya maanta, iyo 1800 oo qoys oo raashin noocyadiisa kala duwan loo qaybinayo. Wa Maxamed Maasha, Televishinka CBA, Burco.